السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسلام يا دمان أردي سأل تطوير ملك الدفاع عالم كتوبتان عشر كنا نعاو حكو سأل سنية برامج كويك بوغا وحنغني عشر كشان إلى تناد وحنو كسأل سنية السؤال أردي كم إذا أردي سأل تطوير كدي وانقشان ونسوي ديجي أنا راضي ولي بلبس سؤال ضيئة هاي نسكتشرا وأردي مركا أردي أنا كم إذا سلام مركا أنا سيدان كدري ميسو أشي سأه أردي شقية وكو شقية برامج كان كويك بوغا سؤالها يسوي ديجي qaar ka mid ah maalmada su'aalood ba waxaan rajaynayaa barnaamijyada QuickBook qabiisi hore inaan ku soo dhigay dabcan laakiin waxaan dareemayaa inuu su'aalaha uusan fahmin balan isku dayo marka labada su'aalood soo weydiyay inaan si itus oo itaabsi ah aan uga jawaabo su'aasha koowaad waxa weeye oo aanu soo weydiyay ardaygan oo magaciisa la yiraahdo maxamed maxamuud goorse Undeposit fanka hadda dareebood hadan toogaa darto fiirso on campaign financial togo waan ku dhufto balance sheetka shirkadda inta salaahan waa shirkad tijaabo ah waa Sahalsoftware technology u fursad khasnadeeda shirkadda intaas ku jirta inventory ayaa la waa intaas salaahan Undeposit fund marka su'aashisa kood waxa weeye waa Undeposit fund maqalkan lacagta ku jirta ee maalinki lagu wariyo habeenki marka la rabo in khasnada weyn lagu wareejiyo sidee baa lagu wareejinayaa su'aashii ku jirtaas ayahay dabcan marka u fursad marka talaabooyinkan qaadayo lacagtaana ay ku jirtaa 4500 de marka computerka taad kugu jirtaadaya way ka duwanaan kartaa waxa ay noqon kartaa lacagta halka kugu jirtaa Undeposit fanka marka la rabo in la geeyo khasnadaha la geeyo aad bay u fududahay talaabada la raaciyo fiirso waxaad ku dhufanaysaa hal mar bank menu bank menu ku dhufatidna daaqadana ay ku soo baxaysaa waxaad ku soo dhufataa halkaan ay ku qorantay transfer fan ku dhufo kadibna si fudud barnaamijku kula hadlayaa halka hadda waa date ka hadda 10 kaan duubayo waa bishii May 4-teedii ayaan ku jiraa 2019ka marka date ka adu marka aad joogto ayuu halka kugu soo qoraya computerkaaga kugu soo qoraya lacagta la wareejinayo halkana farta ayaan gelinaya click ayaan siinayaa ay ku qoranta transfer fund from waxaan dooranayaa transfer fund from waa lacagta xageeban ka qaadaya form xagee taala waxaan leeyahay waxay taala Undeposit fund intii ugu jirtay 4500 oo ka weeytsay wayay transfer fund to xagan geenaya aniga kaawnada lacagtan dhigto waxa leeyahay khasnadeeda marka khasnadeeda ayaan igu qoran adigu magac kugu qoran khasnadaada aad garanaya ama saad account ama service ama bangi dhe ama dahab shil waxa aad u dhale meesha lacagta rasmi ku taala akoonkaaga weyn ay dooranaysa transfer fund waxaad ku qorisaa lacagta marka la wareejinayo marka 4500 waxaan ku wareejinayo 4500 baan gelinayaa hadaan lahayn 4000 kamid ayaan wareejinayaa 4000 kamid ayaan gelinayaa salaan fiirso marka 4000 geliyo barnaamij marka waxa sameyn doona halka 219000 ayaa daala 219000 ay baa 4000 marka ku darsan doonta hadii la idmo marka 216000 noqon doonta 4500 maqalkan taaleena Undeposit fanka ku taaleena waxa noqon doonta 500 kaliya ku wala doonta safe ayaan oranayaa marka wataas khasnada 219000 ayaa noqotay Undeposit fanka yin maxay yalla 500 dollar ayaa yalla wakaas haddaan 500 kamid ka qaadayo wadadii hadir aan maray aad maraysaa xanaa bank dibadnu waxa la transfer fund kadibna wada la marka transfer fund ki hadar waka hadba inta hala ku jiray uu isu qoraya dabcan halkan ay farta galin waxa la waxaad ii geysaa khasnadeeda ayaan ku shubanaya halkan lacagta la wareejinayo 400 dollar baan wareejinaya 400 wareejinaya halkan ay sare ay tigi doonta khasnada ay tigi doonta oo 3200 noqon doonta halka Undeposit fund kan uu ka noqon doono $100 mar labaad marka tusaale hadaan ku siiyay fan kala saarado wata 400 korbay ku biirtay Undeposit fund kan $100 ku haray 100 kan marka saasi lagaa inuu ga saar karaya waxba hal mar waan saar karayay adiga ayaan ugu tala galay ardayga soo codsaday Maxamed Maxamuud iyo ardayda kale ee muhiimad kaga jiray ama aan hore u fahmin inay fahmaan ayaan ugu tala galay waxaan filayaa marka inaad si waadax ah u fahantay qaabka labada Undeposit fund oo ah maqalka maalinlaha ee maalinka wax lagu wariyo iyo khasnadada weyn lacagta lagu kala wareejiyo marka markaas lacag la kala wareejinayo sidaas ayaad marka u baahan tahay transfer fund from oo meesha laga qaadayo transfer fund to oo meesha la geynayo su'aasha intaan kaga tago su'aasha labaad ee ardaygu soo weydiiyay waxa weeye wuxuu ku saabsan tahay kharashaadka ama expense ka baxaya waliba kharashaadka yar yar sida shaaha la cabayo sharaabada la cabayo shirkadda shaqaalaha isticmaalayaan oo kale ee kharashaadka noocaas ah loo diiwaan gelinayaa ayuu weydiiyay hadal kharashaadka kale waa weynaad garanaysay kuwana waa lamid wadadii umba la maraya tusaale iyaguna waxaan lahay banka ee intagaya ee right check ayaa kharashka ama wixii expense ay ka diwaan gelin jirnay right check gaas ayaan ku dhufanayaa marka right check dhufto halkan waxa ay doonaa khasnadeedii oo ah meesha lacagtu ii taalo u fiirso
halka marka weyna kasoo doorata hadii qasmada kale aad leedahay ta lacagtu kugu jirto weyna doorata koow ee lacagtu ka baxayso halkana bayt door rufida lacagta la siinayo waa in lagu qoraash lacagta ayaa la siinaya si ka soo qaad aan raado makhayada shaaha aan salaanka kugu qoro in lacagta la siinayo dabeedna halkan waan ku sheegay cidda lacagta la siinayo ay ku qorisaa waxa ay tahay noqoto ama makhayad shaah noqoto ama sharaab ha noqoto ama kira guri ha noqoto ama koronto ha noqoto wax alaal kharashkaas wuxuu yahay cidda la siinayo ka qorisaa halkan iska imaanaya waxaan doonayaa expenses wuxuu yahay quick add oo ah makhayada shaaha ma aqaan ayuu leeyahay haddeer bar ayaan leeyahay dabeedna waxaan leenahay waa vendor waa cid wax ka soo qaadano ayaan leenahay waxaan leenahay okay oo fiirso expenses kana yar riixaya halkan account ka bulay maxaa waxaan ku baxay salaam waxaan leeyahay waxaan wax ku baxay shaah ayaa ku baxay markan shaahi qortay akoonka shaah qortay barnaamijku ma yaqaan halkan ayaan click sinay ama tab ayaan taabanaya dabada barnaamijku wuxuu ku wajin doonaa shaah is not in the account list kuma jiro waxaan leenahay sadab hadar baro waxaan leenahay expenses kharash baxay weeye dabada waxaan leenahay continue waxaan leenahay dabada save and close halkan meemada uu leeyahay maxaan ku qoray kharashka baxay mise salaam waxaan leeyahay kharashka shaah ku baxay waa 20 shay laan door baan raad salaahan meemada waa faafayn shaahan uu kharashka wuxuu ku baxay waxaan leeyahay isaga soo qaad waa bishii een afraad 2013 maas ka qoray salaahan dibadna waxaan leeyahay save and close barnaamijka xaq ka sameeyaysa waxa ka sameeyaysa qasnadaadii wakaas shay laan ka dalow ka go'an waxa kala sameeyaysa anada income kaaga ma faa'iidaadi aan report tago aan report kale ka mara financial aan tago report kale profit loss ku dhuf faa'iido qasaar aan sheega robotka wuxuu leeyahay sales dhacay 4500 dollar iib ayaa dhacay cost of goods sold waxa ku fadhiday 2400 ku fadhiday gross profit faa'iidadu waxa faa'iiday 2400 faa'iiday waa kan marka shaah expense kharash baa shaah shayna dooray baa shay la tagay marka wuxuu ka jaranaya 2400 kii la faa'iiday ayuu ka jaraya marka netkaaga waa 2200 iyo shay la tagay noqonaya marka wana saa u garan karta halka uu saameynayo oo wuxuu ka sameeyay qasnadaada lacagta way yaraanaysa expense ayaa inuu badanaya robotka profit loss ka dhigan karta hadaan mar labaad aan ku siinayo shaah kharash ku baxay waxaan waxa la tagayaa bank waxa la tagayaa rate check halkan waxaan ku cidda wax siisay ku qor hadaan hadan makhayada ma markaan taabto barnaamijku garanaya waa imar raayay soo diwaan galiyay waan dooranayaa laakin shaah ayo hore ka gartay uu soo qabtay maxaa bishana ka baxay salaam bishana waxaan leeyahay shan laan dooro kale ayaa baxday bisha waa bisha waxaan leeyahay say ka soo qaad bishii shanaad 2017 baan salaam ku qornayaa meemadeeda dibadna waxaan leeyahay save aan waa arta marka robotka barfan loo soo furay markii hore waa kan 2200 ay faa'iido gudahayd shaah muxuu noqday konton ayuu noqday kharashkiisu waa ka 2200 ay faa'iido shirkadnimo soo hadhay marka soo aad kharash bixisid robotka barfan loo soo keygisa kharashkaaga wixii ku soo galay wixii baxay ayad keygisa hadda shaahan kontonka xaq ku baxdan leeyahay isaga ayaan ku dhufanayaa isaga ayaa markay ii sheegaya dabadeedna waa kan makhayada shaaha waa tan makhayada shaaha bisha afraad shaylaan dollar bishanaadna shaylaan dollar waxaan filayaa marka si cad oo clear ah ardayo inaad marka u fahantay qaabka kharashka kharashaadka yaryar iyo kuwa badanba loola macaamilayo iyo su-aashaad ahayd undeposit fund maqalka si lacagta looga saaray laba saarad waan kaga jawaabayaa filayaa haddii aadan wali fahmin ii soo sheeg fadlan meesha aadan fahmin saan mar saddexaad aan ugu noqdo haddii aad laydmo haddii aad fahantayna ii soo jawaab haddii aad laydmo weliba halka gruubka ardayda diiwaan gashan ee ku jiraan facebooka commentka kaga soo bixi haddii aad laydmo videoga halkaas aan kuusoo gelin doonaa een sidoo kale videoga website-ka YouTube-ka waxa la soo gelin doonaa casharradii hore ee QuickBooks 40 ahaana qaar service qaar inventory labadaba isugu jireen fadlan kuwaas oo dhan kuwada noqo dhinaca kale ardayda doonaysa inay diiwaan geliso ee kamid noqonto ardayda si rasmi ah een ugu xiran Sahalsoftware online ugu xiran imtixaanka bisha geli karaysa ardayda online kala tartami karaysa hadhow tan ardayda xarumaha magaalooyinka la tartami karaysa aqoontooda la dhisayo fadlan hadii aad baahidaas ku hayso computerkana si u baratid naarfid emailka hortaada yaala ayaa support@sahalsoftware.com ayaad warqadana u soo dirsaa daleedmo ardayda daawanaysa casharkan waxaan ka codsanaynaa in casharkan share taabtaan like saaraan comment ka bixiyaan kaga gudboon follow kaga gudboon kaga bixiyaan daleedmo isla markaana youtube-ka hadii ka daawanayaan in subscribe doortaan si ay casharada dambe ay u helaan mar walba intan kulmi doono xisadan xisad xigta aniga team sahalsoftware waxaan ka tagaynaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh